shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee maalintii shalay ahayd ayaa lagaga hadlay burburinta ciidamada Kenya ku hayaan xarumaha isgaarsiinta. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Cashuur Xasan, ayaa intaasi kadib golaha wasiirada warbixin ka siiyay xarumaha ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, kuwaasi oo ay burburiyeen ciidamada Kenya. Kadib waxaa warbixin gaaban na siiyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dhacdadii xumeed ee ka dhacday xuduudda Kenya ee lagu burburiyey siinka ama bahasha ay isticmaalaan taleefanada oo ay shirkad Soomaaliyeed ay lahayd. Arintaas waxaa laga hadlay inay markii 8-aad ay tahay dhowrkii sano lasoo dhaafay ee la burburiyo siimankaas ay isticmaalaan, ay dadka xaafadahaas degan ama magaalooyinkaas degan ay muhiim u tahay inay isticmaalaan EVC-ga maadaama ay isticmaalaan iyo taleefanadaba. Marka waxaa lagu heshiiyey maadaama uu jiro shir ay isugu imaan doonaan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya 8-9-ka bishan soo socoto, wasiirka arrimaha dibaddan uu aadi doono Mandheera, in arrintaas si falanqeyn guuda loogu sameeyo. Haddii ay kasoo baxdo in ay falkaasi uu yahay fal qaldan, in dowladda Kenya ay wax ka qabato, annagoo aaminsan dhowrina walaaltinimada iyo saaxiibtinimada annaga iyo Kenya naga dhexeyso, waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii meelaha dhibaatada kasoo gaartay. Marka taasna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa kasugi doonaa inuu naga siiyo warbixin markuu shirkaas soo idlaado, haduu ilaa raalli ka yahay. Kadibna waxaan ka hadalnay sidii loo dardargelin lahay tubaha wasaaradda warfaafinta ay ku hoolan tahay, sidii loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed fahamka tubaha iyo waxay ku fadhiyaan, maxaa yeelay xafiiskan ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha nala shaqeeyaba hadda waxaan maraynaa in ku dhow 20 bilood yaan waxaan kasoo shaqeynaynaa tubahan. Waa wixii technical ah iyo wixii farsamo ah waa laga soo shaqeeyay. Hadda waa sanadkii laga sugayay wasaarad walbada inay kasoo baxdo qaybti kaga aadaneed, shacabka Soomaaliyeedna ay fahmaan waxay ka sugayaan wasaaradooda iyo wasiirada wasaaradaha hogaamiya. Golaha wasiirada ayaa isku raacay dhibaatada xarumaha si la gaarsiiyey in looga hadlo kulanka dowladda Soomaaliya iyo Kenya ku yeelanayaan magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Shirka golaha wasiirada ayaa ugu dambeyn dood dheer ka yeeshay habraaca heshiisyada caalamiga ah ee goluhu u soo gudbiyeen garyaqaanka guud ee dowladda. Aadan Aydiid, Horyaal TV, Hargeysa.